قار كم إذا مدح دقميت كالسلادين توح قرد كي يوايل كالديقان كالدياحة يقلبيت كالديق مدى عير قابو وما انتقد شرف كما موسي الشركة دا دي سيساد اسمها الدوكسي قعان كاية الدياحة ايا وحا اي بينيين اسلام مركاسين وحبا كما جيران كو تلمامين ورر ورباهين تقار باهي سيوكو ادنا ان ليسكو هايستور اسمها الدوكسي قدياحة يوولي باشيك شادة ديقان كالدياحة مناسبة انقد شرف تا ايا وحا كسو قيب قلي حلبانو يسو دويال مدح دقميت سلادين وح قرد waxta shirkada dhismaha ee daryeel iyo marti sharaf kale ugu horeynba waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha deegaanka dayaxa maxamed warsab aniga ku hadlaya beesha dayaxa dayaxa taariikhdeeda sida aan anigu ku imi waxa weeye markan ingiriisku yiri halka laga dhiso school wax la yiri yaa nabadgelyadeeda qaaday abdi soofe ina soofe cali faarax oo muuse turwa u caaqila baa laga saxay markii halkan laga dhisay 3 mayl baan la yiri baa yaan loo soo dhaafay hadeer xadkeedii waa lagu guda jiray maantana waxaan leeyahay cid kasta iyo family kasta iyo Soomaaliland oo dhan wuu furan yahay nabadgelyo weeye cid isku haysa rabash ma jiro dadkii reer dayaxii waa kuwa war soo nabadgelyo diyaar ma nihin wax la yiri Soomaalida waxay tiraahdaa sixun wuxuu sheeg sixir ka daran waxa lay soo sheegaya xal qaar leh ciidamada isku hor fadhiya war ma ku artaa waxi soo fadhiyay wax qoraysi tamidna ma ku artaa ma jiraan munaafaqada noocaas oo kale in dalka laga daayo baa loo baahan yahay waa goob nabadgelyo iskuul baa laga dhisaya boardankii si baasidiisi loo soo celinaya waa ku mahadsan tahay dawladda Soomaaliland iyo cidda qandaraaska qaadatay oo daryeela waan ku mahadinaynaa hoosba hadal leh halkan waxa kaliya oo yaala waxa reer dayaxa dadweynihii beeshan deegaanka dayaxa oo xaqiijinaya oo cadeynaya oo muhimalka iyo muranka iyo madowga ka saaraya dayaxa inay tahay meel nabdoon cid isku haysaana jirin meel heshiis lagu yahay meel waxqabad u diyaar meel cid walba soo dhaweynaysa waa wax loogu mahadnaqo aadna loogu farxo hay'adda noo dhisaysana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ee sidaa iskuulkayagii dayaxa u duunsanaa dhan xiir aan iska ilaalino aan kana midowno gacmaan aan isqabsano halkan waxa la isugu yimi in la muujiyo iskuulkan dayaxa oo 100 sanadood duunsanaa dub u dhiskiis sa farxad allo aawade dadku ay ku faraxsan yihiin inay yimaadaan arkaan wax rabshado gobolka sanaa ka jooga iyo wax dayaxa ka jooga iyo waxaan ognahay wax dhici doonaana ma jiraan halkan waxa cadaana oo ilaahay arkaa oo ummadu aragtaa inaanay balaayo ka jirtaa jirin ilaahay ha naga hayo waxa weeye halkan wax horumar oo loo baahnaa oo reer dayaxa iyo reer sanaag iyo reer Soomaaliland baa u dan noqon doona oo u dan ayaa laga bilaabay oo laga wada hadii xoogay la sameeyeen barabaganda oo dayaxa waxba ka xukuumadii iyo maamulkii dalka oo dhan baaba layidhi baaba dee halkan dhexe ka noqdo layidhi waa balaay waanay hubiyaan bay xaq u lahaayeen oo hor u soo mara laakiin anigoo ku hadlaya afka iyo afka madax dhaqameedka haddeer bay hoofka itaba waxaan leenahay nabadgelyadu ha noolaato waxay diyaar u yihiin oo aan dadka uga markhaati kacaya in ay diyaar u yihiin maantana dib u habayntiisa wax jiraara ari jiro gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Miri oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceer Gaabo waxaan ka hadlayaa saddex qadiyadood ta koowaad waxay tahay dayaxa inaan la iskuna ahayn cidnaan isku haysan dablo hubaysanna aanay gelin war ma dablo hubaysan baydu soo gashay waxaan websaydada qaarkood ku arkayay Siciid Miran in la yidhaahdo dablo hubaysan wataa dayaxa galay wax la yaab labay ugu noqotay qodobka labaadna waa mucjiso oo maamulkii gobolka oo aanu taliyay qaybta iyo kusiisimihii barasaabka gobolkaba soo kaxaynay oo la yidhi balaa ku jirto ay halkaa ka noqdeen iyana mid mucjisaa bay noqotay qodobka saddexaad aan u gudbayaa wuxuu yahay iskuulku waa horumar cid horumar iyo waxbarashadii dalina inaanay dalka joogin baan filayaa reer dayaxana waxaan leeyahay ka faa'iidaysto idinkaas sahay wada noolaada cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada Ceer Gaabo